السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ونكسرنا ما تينا وديال ملك صدفاء عالم كات كشوكتان هل كان ويستي في عطف المركز ورشدة على سوق ردا وديال هذا ننسق بيتنا وروي وقت هذا كان نقصو قارد ديجان كي دالك بوديه سوحنا ستة وسدنا سيدو نضوي بدواني جوا أحمد أحمد قل بدو بدر كرون حاكم ذا حبيس قهر مرنت خيرات كبيها دولة ديجان كسو مرد إثيوبيا يا دولة كم قلد وردير كير قلية البيض رجع ورجوت دالك إن إثيوبيا يكون الوضع كويدا يا شيء يصيح وجود دونا كتب على شرط تجارد بيحرين كدالك إن إثيوبيا يومي عبان qodobadaasi qodobba kale ayaan ku haynaa daawadee xintiminteena wareed haatan u diyaar garooba qodobadan iyo qodobba kale oo dhameystiran faahfaahintooda وهاك daawadayaal soo wanaagsan mar kale iminkana ku soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa duleedka magaalada Wardheer ka hirgeliyay ceel biyo dariiqa sida faalada warkan inagu soo diray wariyahana alaab inagu soo warama gobolka Doolo wariye Axmed Nuur Cabdiwali xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ceel riga ka fuliyay degmada Wardheer ee gobolka Doolo iyadoo inaan ahayn ceelkii koobaad oo ay xukuumadda deegaanku ka fulisay degmadaasi haddaba ceelkan oo loogu talagalay in looga faa'iideysto waraabinta beeraha iyo cabitaanka dadka iyo dunyadaba waxaana faahfaahin buuxda naga siiyay sida loogu guuleystay ceelkan gudoomiyaha degmada Wardheer mudane Maxamuud Sheekh Cumar oo sheegay inuu ceelkani yahay kii ugu biyaha badnaa halkan waa ceelka cusub ee laga qoday degmada Wardheer kaasoo loogu talagalay qorshaha xukuumadda ee Baabaco marka waa ceelka ugu biyaha badan ee gobolka Doolo kaasoo aan uga faa'iideysan doono qorshaha dejinta xukuumadda Baabaco oo magaranaysa aad iyo aad ugu mahadcelinayno xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya kaasoo bulshada aan leeyahay sida ugu talagalay inay uga faa'iideysato una ilaashadaan waayo gobolka Doolo hadda kor waxaan jiray meelaha ugu onka badan maantana waxa weeyaan waa meelaha ceelasha ugu fiican ee deegaanka Soomaalida laga helay weeyaan geesta kale qaar kamid ah bulshadii loo fuliyay ceelkan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ceelkan ay xukuumaddu deegaanku muddada yar ugu fulisay duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ceelku waa ceel biyo macaan ceel biyo badan oo bad ah weeyaan biyihiisuna dhow yihiin oo Ilaahay meel dhow naga siiyay nimca Rabbi ina siiyay weeyaan faa'iido weyn baanu ku qabnaa aragtidiisa iyo wax ka soo saarkiisa iyo wax qabashadiisaba ceelashii horena ka biyo badan kana biyo macaan Ilaahay baana mahada iska leh alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan ku meherinaynaa xisbiga iyo dawladda alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan ugu faa'iidinay xagga beeraha xagga biyo cabaalka xagga maxaa aan ku aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dawladdanada noo qoday maxaa hayto noogu hawlgashay noo qoday boqolkiiba boqol waan mahadinaynaa waxaan uga faa'iideysanay xagga beeraha xagga biyo cabaalka xagga xoolaha meel kasta yaan uga faa'iideysanay alxamdulillah waan ceelka u biyo badan ku mahadinaynaa Ilaahay weyna waahidkee noo sakhray sida biyahan nooga soo daayay dhulka waxaan ku mahadinaynaa xukuumaddayada oo noo fududeysay meel kasta oo biyo jiraan inta ay jiraan inay banaanka noogu soo saarto annaguna waan u baahanahay waanan ka faa'iideysanaynaa waxaan ku samaysanaynaa beeraha waxaan ku waraabsanaynaa xoolaha waanu ka faa'iideysanaynaa baahi aan u qabnay ahayd arrimahaas anagu aan u qabnay waxaan hadda iskale xukuumaddayada ee noo suurtageliyay inaanu ka faa'iideysano horumaradan isku sawir duuduuba ceelkan ayay bulshada deegaanka uga faa'iideysan doontaa dhanka dalaga beeraha dadka iyo waliba xoolaha ku nool degmadaasi Wardheer Manuur Cabdiwali ESTV degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo kulan wada tashi ku saabsan si xoojinta nadaafadda iyo bilicda xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Fiiq ayaa ka qabsamay howlka sharaka ee magaalada Fiiq walada warkan waxay noo soo diray wariyahana alaab inagu soo warama gobolka Erer wariye Cabdikaab Axmed iyada oo maalinta ka dambaysa ay soo tarayo kobaca iyo horumarka ay ku socoto magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer kadib markii ay hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadii u dambeeyay ka fulisay horumar salbalaaran oo isugu jira adeegyada aasaasiga iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale ee lafdhabarta u ah horumarka magaalooyinka ayaa waxa howlka shirarka ee magaalada Fiiq ka qabsoomay kulan looga wada hadlayay si xoojinta bilicda iyo nadaafadda xaafadaha magaalada Fiiq iyo wadooyinka halbowlaha
ah u ah magaaladaasi. kulankan oo uu soo diyaariyay xafiiska dowladda hoose ee degmada Fiiqe ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Fiiqe. waxaana ugu horeyn dulucda kulankan si faahfaahsan uga hadlay madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Fiiqe mudane Mukhtaar oo bedel iyo duqa dowladda hoose ee degmada Fiiqe mudane Khaldid Asad Sheekh. waxaa jira horumar ballaaran oo deegaanku uu qaatay baa jira ama ha noqoto xagga magaalooyinka ama ha noqoto horumarinta reemiyiga ha noqoto qorshe la qaatay baa jira oo horumarineeda inagu waxaynu ku jiraa magaaladii xarunta gobolka aad baynu ku naallaa xaruntii gobolka maadaama aynu ku naallo waxaa loo baahan yahay qorshayaasha magaalooyinku ay qaateen inaynu qaadanno hadday dhismo noqoto hadday bilic noqoto hadday nadaafad noqoto inaynu qorshayaasha ka jira deegaankeenna ee magaalooyinka inaynu qaadanno loo baahan yahay run ahaantii inagu hadda ka hor nasiib waxaan u yeelannay leyrkii 24 saaca ta kale nidaamka qurxinta iyo dhismaha magaalada inaan mataqaanaa magaalada la dhiso oo gudaha mid kale magaalada in la dhiso maadaama ay hadda waxa socda waxa weeye laamida gudaha mid kale suuqa iyadana in la qurxiyo mataqaanaa sidii ahayd dhismihii uu uga fulo iyadoo mataqaanaa gudidii horumarinta ee hadda ka hor shaqayn jirtana eega ay bilaabanayso oo ololo hore lagu bilaabi doono. dhankoodana waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Fiiqe xarunta gobolka Erar ay ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay magaalada Fiiqe sanadihii u dambeeyay uu ka hana qaaday horumar xawli ah isla markaana uu maalinta ka dambeeyay soo tarayo kobaca iyo horumarka ay ku socoto magaalada Fiiqe iyaga oo sheegay inay dhankooda kaalin mug leh ka qaadan hayaan kor u qaadista bilicda iyo nadaafadda magaalada Fiiqe. waxaan horta soo dhaweynayaa xukuumadda sharafta leh maxaan ku raday laamidan intaasoo sano sugaynay maxaan ku raday leyrkii 24 saaca biyihii mugweyn weligay filaynin mugweyn waan arkay waana tagay masna guuxa noloshaydi biyahaas Fiiqe manaya maana lahayn maantana waan ka cabnaa ilaahay baa mahadle laamida gacmo furan baan ku soo dhaweynaa waayo intaasoo sanaaba sugaynayba. cabdikaafi axmed weli telefishinka caalamiga ah ee ESTV magaalada Fiiqe. halka warkaasi tooska idinkaga imaanayaan waa ESTV xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. daawadayaal kuwaas waxa ayaan wararkii naga soo gaaray deegaanka imikana Nojaleecna warka naga soo gaaray dalka gudihiisa. qurbo joogta dalkeena Itoobiya ku nool wadanka Kuwait ayaa sheegay inay soo xoojin doonaan ka qayb qaadashada taageerada biyo xireenka dalkeena Itoobiya ee webiga Abay. walada warkan Ibrahim Cabdi Muuse ayaa inoo eegay. biyo xidheenka webiga Abay oo ah mid ay dhismihiisa ka qayb qaadanayaan dhammaanba shacabweynaha reer Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu waqti xadirkan dhismahu meel fiican marayo waxaana dhismaha mashruuca ka hawlgala in ka badan 10,000 oo shaqaale ah shaqaalahaasina 300 oo kamid ah wadad ajaanib ah oo ka kala yimid 30 wadan oo kamid ah wadamada dunida halka inta soo hadhayna ay tahay muwaadiniin Itoobiyaan ah waxaana hadhiya habeenba ka socda gudaha mashruuca nidaamyo kala duwan oo lagu casriyeeyay shaqooyinka kala duwan ee ka socda gudaha biyo xidheenka waxaana maragma doonaha inuu dhismaha mashruuca dib u curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abay marka uu dhamaado waxa kamayn doona caqabadaha la xidhiidha saboolnimada iyo wixii la halmaala hadaba muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool dalka Kuwait oo si istaba jooga uga qayb qaata taageerada biyo xidheenka webiga Abay ayaa ilaa hadda ku hawlan dardargelinta iibsiga boondiga biyo xidheenka webiga Abay waxa ayna ku iibsadeen boondiga biyo xidheenka webiga Abay in ka badan 3 milyan oo dollar muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool wadanka Kuwait ee siyaabaha kala duwan uga qayb qaata taageerada biyo xidheenka webiga Abayna waxa kamid ah gabadha lagu magacaabo Abiyo Tabara oo muddo 12 sano ku noolay dalkaasi Kuwait ዛሬ እንደማንኛውም ጊዜ ቦንድ ነው የገዛሁት ዛሬ ገዛሁት $500 ነው ይሄ ብርሽን ባንክ እንደማስቀመጥ ነው ከዚህ በፊትም በራሴን በልጆቼም ስንገዝቻለሁ ያው ማቅም በቻለ መጠን ወደፊትም እየገዛን ግድብ እስከሚያልቅ ድረስ እኛም አናቆመው ማለት ነው ማንተ si caadi ah ayaabaan boondiga u iibsaday waxaanan iibsaday boondigu qiimihiisu dhan yahay $500 nidaamkanina waa mid aad lacagtaada ku sii hormarsanayso oo aad bangiga ku dhiganayso isla markaana aad biyo xidheenka ku taageerayso hadda ka horna sidan oo kale ayaabaan u iibsan jiray boondiga hawshanna waan wadi doonaa ilaa iyo inta uu ka dhamaanayo dhismaha mashruuca webiga Abay
sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo Birqa Andaraagi oo iyana muddo 20 sano ah ku noolay dalkaasi Kuwait ayaa iyana boondiga biyo xidheenka webiga Abaay ku iibsatay lacag dhan $50,000 lacagtaasi oo ahayd midii ay ururinaysay 20 sano ay ka shaqeynaysay wadankaasi Kuwait isla markaana ay rabtay inay wadankeega guri kaga dhisato waxa ayna ballan qaaday inaynan guri dhisanaynin ilaa iyo inta uu ka dhamaanayo dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay እኔ ቃል ገብቻለሁ አባይ ሐላለቀ ቤት አላሰራም ስላልኩኝ ሐለኝ እንደገና ቦርድ ቆርጣለሁ አባይ ሲያልቅ ነው ቤት ማሰራ anigu waxa aan ballan qaaday inaanan guri dhisanin ilaa iyo inta uu ka dhamaanayo dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay waana wadayaa arintaas oo hadii ay lacagtu isoo gasho haddana waan iibsan boondiga biyo xidheenka webiga Abaay gurigii aan rabay inaan dhistana waxa aan dhisan doonaa marka uu dhamaado dhismaha webiga Abaay sababtoo ah wax kasta waxa ka wanaagsan wadanka aad leedahay wax la simaana ma jiro wadankaaga annaguna halkan ma naan fadhinin hadii aanan lahayn wadan noomana qorshaysna inaan halkan sii fadhino sida darteed maadaama aan raba inaan wadankayga dib ugu laabmo waa inaan kaalintayda ka qaato taageerada dalka haddaba muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool Kuwait ayaa ballan qaaday inay si laba jibaari doonaan taageerada biyo xidheenka webiga Abaay isla markaana ay har iyo habeenba wadi doonaan abaabulka kala duwan ee la xidhiidha taabagelinta mashruuca dib u curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abaay gudahanda wayaalintaas ayaan ku saameeynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaaray deegaanka dalka gudihiisa waxaana si toos ah socodsiinay aniga waa Axmed Duraan Axmed aniga asxaabta kala qayb qaatay timinta warka dhamaanteen isku duwan inta aan ku midna timinteena dambe wareed dhamaanteen waxaan ku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala baraka